maamulka gobolka Sooriya kan degmada Laascaanood ayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo u diray guud ahaan baa bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Dhinaca kalena waxay ka hadleen dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen laba ruux oo dhallinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Laascaanood, isla markaasina ay gacanta ku hayaan dadkii falkaasi geystay. Aan joogno magaalada Laascaanood, guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa horumar, waxaan u dirayaa caafimaad qab iyo cibro dheer inay sanadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo, caafimaad. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyo leh ulad uga diro shilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ay ku geeriyoodeen labada qof. Dhammaantiin waa shil lagu wada dhacay. Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waan uga tacsiyeynayaa, waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa labadii qoys ee marxuumintaas ka dhinteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Aan shacabweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay noogu wado. Waa maalin qaaliya oo qiimo badan. Ilaahay ciidda farxaddeeda faanfaan dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Sool ayaan leeyahay ciid wanaagsan iyaga iyo xasaskoodaba. Yaan ka hambalyeynayaa hambalyo kadib waxaan tacsiyadna tiraanyo leh u diraya labadii qof ee ku geeriyooday xalay gabadhii iyo wiilkii xalay shilka ku dhintay ee geeridu foolxuni ku dhacday. Ayaan tacsi u dirayaa Ilaahay samiriyay baan naga siiyana dhammaan dadka gobolka Sool tacsi waan u diraynaa dhammaantood, gaar ahaana labadii qoys ay ka baxeen ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenaa Ilaahay wax khayr qaba haynu uga bedelo. Waa kuwa saacadoodii maalin khayr lay dhinteen. Ilaahay janna firdowse, Ilaahay iyagana janna firdowse geeyo, innagana Ilaahay samiriyay baan naga siiyo. Arag ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascaanood khaasatan. Waan ugu hambalyeynayaa ciidda maalinta khayrka lahayn ku jirno. Waa uga mahad celinayaa ciidamada amniga iyo booliisku iyo maayarka iyo degmadu sida ay uga howlgaleen ciiddii iyo nidaamkii wanaagsanaa iyo habkii goobii lagu tukanaya ay uga howlgaleen u nidaamiyeen. Iyagana waa uga mahad celinayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadkiisa hayna u gaarsiiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabadgelyo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo iyadaa horumarka iyo barwaaqada iyo noloshuba ku xidhan yihiin. Ilaahayna nabadgelyana weydiisanaa inagura taasaynu ilkaha iyo afka iyo gacmaha iyo lugaha bay isugu geerina. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa guud ahaan dalkoona, gaar ahaan degmadan iyo gobolka Sool. Intaa kadib waxaa xalay ku geeriyooday magaalada laba dhallinyaro ah oo si accident ah arrintaas u dhacday. Iyadana waanu ka howlgalay ciidankii maamulkii gobolkii degmada, odayaashii iyo duqeydii waxgaradkii labada dhinac si wacan baanu gacanta ugu qabanay. Meeshu ugu ficaneed waa la dhigay. Uga mahad celinayaa ciidamada booliiskii iyo militarigaba. Ciidan qaran bay ahaayeen hawshaas si accident ay u dhacday oo kama ah labadaa dhallinyarada iyo labadii qoysaad baan ugu tacsiyeynna. Waa maalin khayr leh. Ilaahay baa qoray inay maanta inala ciidin. Waqtigaas unbaa Ilaahay baarti intaasaa ka qoray. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa labadii qoysay ka dhinteen. Waanu booqanay, haddana waa ku dhoqonaynaa, waanu uga tacsiyeynaa odayaashii deegaanka u aragnay. Iyagana samir iyo iimaan baan uga rajeynayaa Ilaahay. Dhammaanteenba samir iyo iimaan. Ciid wanaagsan mar kale. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.